haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi yaal kusoo dhawaaday calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay wararka iminka imaanaya golaha NN xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in loo diiday inay tagaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee deegaanka doorashadooda u tahay isla markaasina gabi ahaanba loo diiday xildhibaanada sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen ciidamo dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo isla markaasina halkaas macquul tahay inuu dagaal ka dhaco madaxda dowladda ayay u jeediyeen in looga fadhiyo Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu muddo maqnaay iminkana warar ay soo baxayaan sheegayaan inuu iminka degay si kastaba ha ahaatee xildhibaanadani taageeri jiray madaxweyne Farmaajo oo deegaan doorashadu ay tahay Gedo ayaa loo diiday inay halkaasi aadaan isla markaasina warbaahinta la hadlay maanta si kastaba ha ahaatee saacad ka hor ayaa warbaahinta la hadlay loona diiday inay halkaas u duulaan laakiin war degdeg ah soo baxay ayaa sheegaya in ninka lagu magacaabay wasiir Janan wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ayaa iminka ka degay sida la sheegay si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya inuu kusoo galay dhanka iyo badda isla markaasina uu waxa la yiri isla markaasina uu ku yimid doon maalmo ayaa la waysanaa kadib wasiir Janan ayaa hadda xeebta Liido ee Kismaayo kaga degay dooni oo la socday faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ay iminka calaansida media ogaatay Cabdirashiid Janan ayaa degada Kismaayo ee xeebtaasi ka degay dooni waxaana kadib loo galbiyey madaxdooyada Jubbaland oo hadda ku sugan yahay isla markaasina si weyn loo dabaaldegay sidoo kale waxaa la sheegay deegaanadii oo kasoo jeeday in halkaas rasaas ooda loogu qaaday farxad daraadeed isla markaasina rasaas hawada loo riday wararkan helayno ayaa sheegay in Janan oo jidka kusoo jiray laba maalmood isagoo oo soo maray dhowr meel oo kala duwan isla markaana marar badan soo bedeshtay doonta oo ku socday si aan loo fahmin ayaa yiri dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii Janaayo shacabka ka qaaday in Janan uu ka baxsaday guriga ku xirnaa oo ku yaalla magaalada Muqdisho maamulka Jubbaland weli war rasmi ah kama soo saaray isla markaasina iminka ayay tahay sheekadiisa inuu halkaas ka degay warkaasi waa la xaqiijiyey oo warbaahinta dhammaan ayaa iminka qoraya inuu iminka ka degay Kismaayo isla markaasina dhanka badda ah uu kasoo galay wixii war kusoo kordho dib kala soco calaamadda media maxaa ka jira in safaaradda Soomaalida ee Ankara ee celinayso dhaawacyadii X control afgooye ee bishii December dadkii ku dhaawacmay ayagoona bogsoonin inay soo celiyaan safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ayaa lagu eedeeyay inay Soomaali dib ugu soo celinayso qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxii X control ee dalkaasi la geeyay iyagoo aan bogsanin hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo ay dhashay mid ku dhimatay qaraxii 28-kii bishii hore ee December ka dhacay X control afgooye midna ku dhaawacantay ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaalida ee magaalada Ankara Shariifo Maxamuud Roble oo hooyada dhashay Aamina Maxamuud Axmed oo ka mid aheyd ardayda jaamacadda Banaadir kuna dhaawacantay qaraxaasi iyo Faadumo Maxamuud Axmed oo qaraxaasi ku geeriyootay ayaa sheegtay in safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay culays ku saarayso in dalka dib loogu soo celiyo gabadheedii oo xaaladeedii caafimaad aan soo hagaagin isla markaasina aad u xanuunsanayso hooyadan oo gabadheedii ugu dhaawacantay qaraxaasi iyo gabar kale oo la dhigatay jaamacadda u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaradda ay ku soo wargelisay in caawa laga celin doono dalkaasi iyadoo gabadhii aysan bogsan oo weli ay qabaan dhaawacyo daran isla markaasina ay leedahay weli gabadhaani ma ooy bogsanin isla markaasina ood safar ma gali karto waxay sheegtay hooyadani in gabadheeda ay weli qabto dhaawacyo halis ah safarna aysan hadda u gali karin dalkii sidaa markii ay u sheegtay safaaradda lagu gacan sayray loo sheegay in lasoo jaray tigidkii ay ku bilixeed isla markaasina ay isdiyaarisay gabi ahaanba dalkii Soomaaliya lagu celiyo safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jamaal Cabdullaahi Caydiid oo wax laga weydiiyey eedeymaha ayaa sheegay in safaaradda aysan door ku lahayn keenidda iyo celinta dadka dhaawacyada qaba isla markaana go'aan lagu celinayo dhaawacyadaasi ay gaar usoo baxday ama ay kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya isbitaalka ay ku jiraan si kastaba ha ahaatee hooyadan muuqaalkeeda oo baraha bulshada la wareejinayo iyadoo ka cabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan safaaradda halkaasi ayaa iminka waxay ku noqonaysaa caqabado maxaa loo qaaday haddii aanan si fiican loo soo daaweyninin oo halkaasi loo geeyey ma gabadhii oo weli xanuunsan oo weli sariir saaran oo oksijiinka ku xiran yahay miyaa dalka dib loogu soo celinayaa arrintani haddii safaaradda ay ku dhaqaaqdo waxaa hubaal ah halkaasi inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo dhinaca kale madaxweyne dani oo la kulmay safiiro caan ah isla markaasina ku sugan dalka Kenya
madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay kulan casho ah kula qaatay magaalada Nairobi safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Alberto. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka degadda iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, General Bashir Cabdi Maxamed Ameerika oo ka mid ah lateliyaasha dhinaca amniga ee madaxweyne Cabdullaahi Dani iyo Saciid Cabdullaahi Dani iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Talyaaniga. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo safiirta dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaa kale oo laga wada hadlay taageerada dowladda Talyaaniga ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed islamarkaasi siinayso. Sidoo kale madaxweyne Saciid Dani ayaa kulan kale la qaatay magaalada Nairobi ku-xigeenka danjiraha dalka Jarmalka ee Soomaaliya, mudane Marcus Balamurs, waxaana kulanka looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo mashaariicda ay dowladda Jarmalka ka wado maamulka Puntland, islamarkaasina horumarinta waaweyn ay ka wado. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Dani ayaa halkaasi waxaa u joogaa sidii uu halkaas ula kulmi lahaa safiirada caalamka ee dalka Soomaaliya u qaabilsan, islamarkaasina asigoo shalay la kulmi siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin Cabdiwali Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Cali Shirmaarke. Dhinaca kale, saddex wiil oo isku qoys ah oo dhacdo xanuun badan ugu dhintay gobolka Qorrexey ee ismaamulka Soomaalida. Saddex wiil oo isku qoys ah oo kasoo jeeda ayaa shalay gala ku dhintay baraag ay ku dhaceen, sida la sheegay, iyo biyo ku jireen, islamarkaasina halkaas ay ku harqadeen. Wiilashan oo dhammaantood ahaa ilmo aan qaangaarin ayaa ka dhashay qoys reer guura ah oo ku nool deegaan lagu magacaabo Laascaanood oo hoos taga degmada Shilaabo ee gobolka Qorrexey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexda wiil ee ku dhintay barkadda ayaa waalidkooda waxay raacsadeen ubad ama nikro geel laga reebay ama geel laga reebay ilmahan oo ciddu lahayd. Si kastaba ha ahaatee, nirgo geela ah ayaa ilmahan la raacsay islamarkaasina geela laga reebay, waxayna tageen baraagtaasi. Islamarkaasina baraagtaasi ayay ku wada dhaceen, halkaas ay ku dhinteen. Wiilasha dhintay ayaa kala ahaa labo isla dhalatay iyo mid adeer u ahaayeen labada isla dhalatay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Hongor Iraad Cabdidiini oo 7 sano jir ahaa, labo Jaamac Iraad Cabdidiini oo 6 sano jir ahaa, iyo Saadak Dhuxul Cali Cabdidiini oo isna 4 sano jir ahaa. Allah u naxariista ilmahaasi ayaa leynahay. Dad biyo u doontay baraagta ay ku dhaceen ilmahani ayaa soo saaray meydkooda. Saddexdaasi wiil ee isku reerka ahaa islamarkaana isla socday, inkastoo aan weli la faahfaahin laga helin sababta keentay inay saddexdaasi caruur ku dhintaan. Si kastaba ha ahaatee, baraagtaasi ayaa la rumaysan yahay inay aada u weyneed, islamarkaasina baraagta ay geela biyaha ka cabaan ahayd, waxayna isku dayeen inay halkaasi ku qubaystaan ama ay dhexgalaan, laakiin baraagtii ayaa lihday. Markaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo subscribe saar oo daawararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aanu qodobka ugu dambeeya aan eego, Soomaaliya iyo Marooko oo heshiis cusub kala saxiixday. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Fawsiye Maxamed Sheikh iyo wafdi oo hogaaminaysa oo safar shaqo ku jooga dalka Marooko ayaa la kulmay dhiggeeda wasiirka wasaaradda biyaha ee boqortooyada Marooko Cabdelkadir Ameera. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga laba geesood ah oo ay yeesheen maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha ee labada dowladood. Waxay labada wasiir isku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo oo ka arinsanaya sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa xirfadaha aqoonta la xiriira horumarinta biyaha iyo xifdinta aagaga dhowrsoon iyo joogteynta biyaha looga caawin lahaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada wasiir ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa qalabaynta fududeeya maaraynta biyaha sida yareynta fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobabka, ayaa la yiri. Kadib waxay wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka ka biyaha boqortooyada booqatay meelaha lagu hirgeliyo mashaariicda horumarinaha biyaha sida biyo xireenka waaweyn ee loo isticmaalo ujeedooyin badan sida ka dhalinta quwadda korontada, waraabka, beeraha, iyo biyo gelinta magaalooyinka, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradayna ayaa halkaasi waxay kasoo faa'iidaysaa khibrad aad u wanaagsan, waxaanu macquul in halkaasi ay taageero weyn ka hesho. Halkaan naga daawanaysaa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog.
hadaadi dooratan hadaan magaalada nabad keenay waayo baabuurtu waa weynay tan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi